maanta ogsay fordiin tahay waxaanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, annagoo ka kooban labadii board ee DP World iyo Free Zone-ka. Shir weyn aanu yeelanay oo madaxweyne noogu yeedhay oo aanu iska wareysanay wixii jiray ilaa imika soo socday oo aanu warbixin fiican siinay madaxweynaha iyo siday wax u socdaan iyo tikada. Waa ay ka soo qayb galeen saddexda maareeyaha haamaha ee cusub, maareeyaha Free Zone-ka iyo maareeyaha tikada Berbera. Anoo ku hadlay magaca DP World Berbera, madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqeyn wanaagsanna insha allah waanu wada yeelan doonaa. Horena baan u yeelanay, waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii DP World iyo Free Zone-kii ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu bashaaraynaynaa in October madaxweynuhu dhagax dhigi doono tikadii ballaadhinteedii 400 mitir lagu darayo oo multi-purpose oo container kii leh journal cargo-gii iyo wax kasta oo tikad casri ay lahayd in la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Oo ay soo dhammaatay wixii howla ku xeernaa oo dhammi. Taasi waa bashaarada koowaad. Waxaan kaloo ugu bashaaraynaynaa ummadda reer Somaliland siiba aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee tikada Berbera mudane Saciid iyo oo ay soo iibsadeen oo tikada Somaliland ay soo iibsatay tag boodkii ugu horreeyey laga bilaabo 1972 ilaa iyo iminka mid yar ay Somaliland lahaan jirtay maanta waxay soo iibsadeen kii ugu casrisanaa ugu weynaa. Insha allahuna maalin dhow waa lasoo bandhigi doonaa shalay 5 galabnimo ayuu tikada Berbera kusoo xidhay. Dhibaato badanna wuu dekeda ku xirnaydna wuu hagaajin doonaa. Bashaaro weynna waxay u tahay dadka businessmanka, waxay u tahay Somaliland oo dhan in tikadoodii la casriyeynayo oo dhaqaaqayso oo ay la jaanqaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo tikadaha geeska iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynahana maanta si gaar ah ugu mahadnaqnay, waxaan ugu mahadnaqnaa soo dhaweyntiisa iyo wada shaqeyntiisa. Dee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu reer Somaliland dhan waxay ku farxaan oo ummadda wax weyn u tara oo raandhiis leh inay ka soo baxaan tikada Berbera iyo gaaraha iyo shaqadeedaba haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magaca guddida agaasinka tikadaha iyo Free Zone-ka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo maanta isku kacay ereshir shir dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqeynaysay ama ka howlgalaysay tikada Berbera, saddexda maareeye ee Free Zone-ka iyo tikada iyo haamaha iyo labadii board ee boardkii DP World iyo boardka tikadaha iyo Free Zone-ka. Waxaanu ummadda Soomaaliland u sheegaynaa in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay maanta howlgalkii ay bilaabeen. Hawshaana ay runtii aanu ku rajeynaynaa inay aad uga faa'iidi doonto shacab weynaha Soomaaliland, aad uga faa'iidi doonaan Free Zone-kii oo runtii imikay noo bilaabay design-ka uu dhammaaday, howlgalkiisi uu bilaabmayo. Mida kale oo mahad ah, waxaa Ilaahay mahadiya inay noo yimid toogii muxuu ahaayey taagii noo yimid, dekadii noo yimid oo ilaa iyo 1972-gii kaanu isticmaalaynay kan aan ku bedeli doono, kaasoo tayo badan u kordhin doona shacab weynaha isticmaalaya iyo business community-ga isticmaalaya. Waxaanu ognahay inay dekadu tahay lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Haddii maanta aynu ka mira dhalinayna uu dhaqaalahaynu aad iyo aad isku bedeli doono, aad iyo aad baan mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahambalyeynayaa shirkaas kuu ka ay yeedhay. Waad mahadsantihiin.